madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda ka shacabiga Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsi u diray qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiyay marxuun Cali Ibraahim si arag uu ku geeriyooday degmada Baledhig ee gobolka Togdheer oo ay miino kula kacday gaari basa oo u saaraa isaga iyo ardayda dugsiga inaysan weyne. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland alla uga baryay inuu naxariistii jannaha Firdowse ka waraabiyo qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ee bakasiyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland wuxuu alla caafimaad uga baryayaa ardaydii ku dhaawacantay qarxii miinada ahaa inuu caafimaad taama siiyo kana bogsadaan dhaawacyadii soo gaadhay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun.